xildhibaanada, wasiirada, marti sharafka, saxaafadda, dumarka, dhalinyarada, guud ahaan dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan yar u soo codsaday inaan maaragtay kelmaddayda meeshaan aan ka iraahdo kow, inaan kaaga mahad celinno, waayo waxaad arkaysaa waa dad aan wax loo samayn jirin. Marka inaan dad wax loo samayn jirin ay yihiin, kistii yareed oo loo sameeyey ayaa waxaad arkaysa inay aad uga mahad celinayaan. Marka waxaan leeyahay keliya faraska waxaa loogu dhuftaa ha ka badiye. Waxaan leeyahay intaas yarta ah oo na soo gaartay baa nala weynaatay, inaa halkaa ka qaadid keliya oo ka sii badisid. Baan rabaa inaan kelmadda ka iraahdo oo aan kaaga mahad celiyo. Marka aad baa u mahadsan tahay. Wax kaloo aan sheegaya ma jirto, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.